kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudno meel buu adduunida ka joogtaan rabadaan wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya stuudiya muqdisho anigoo sucaada ayaa idin akhrinaya akhbaaraadka ugu waaweyn wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka dalka etoobiya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed madaxweynaha somalilan oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda uk u qaabilsan soomaaliya midooda yurub oo ku baaqay in ciidamada milatariga laga saaro magaalada muqdisho ee caasimada dalka ururka nosec oo xusay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka kuna baaqay inuu joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta soomaaliyeed beesha xaskul hawiye oo maanta mar kale 3 neef oo geel ah iyo raashin ku wareejisay xildhibaanmaha salaad iyo jeneraal indhacde qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ugu bogan doontaan haddii alla awooda la yiraahdo oo diyaar garoobaa warkii oo dhan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka etoobiya u fadhiisan doona soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka etoobiya u qaabilsan soomaaliya mudane cabdifataax cabdulaahi xasan danjiraha dowladda etoobiya oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalka etoobiya ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ku tilaabsatay dowladda federaalka soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 3 bisha May waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirka cusub ee etoobiya u fadhii doona dalkeenna mudane cabdifataax cabdulaahi xasan ugu horreynba safiirka cusub ee etoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiirka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhaweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka etoobiya iyo soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sidaa daraaddeed waxaa dowladda federaalka ee soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka etoobiya aad baad u mahadsantihiin sucaad cabdicasiis daahir telefishinka somali cable magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed oo ay ku asteysan tahay maanta 3 May maalinta xorriyadda hadalka warkan waxaa inoo haya wariyaheena kafeeya daahir ibraahim maanta ay ku asteysan tahay maalinta saxaafadda adduunka ee 3 May soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada saxaafaddu tacadiyada ugu badan kala kulmaan munaasibadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa saxafiyiinta soomaaliyeed geesinimada iyo siday ugu dhabar adeegeen inay dalkooda u adeegaan dadkoodana xoog siiyaan iyagoo sannado badan ku shaqeeya duruufo aada u adag aadna u khatar badan sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayaan in lasii hormarayo jawi ku habboon oo ay saxafiyiintu howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed ay dowladda uga baahan yihiin waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiinta ay xaq u leeyihiin xilligan muhiimka ee dalkeenu galaya doorasho
تاسو صحفيين تساري سي مسؤوليات ديري اه ييني بلشيدو او قد بيان معلومات لهوبون ترحان لهين ايو يدي رئيس وزار روبلي كفية داهر سومالي كيبل مقدشو ururka nusaj ayaa maanta xusay maalinta saxaafada adduunka oo ku asteysan 3 May warkan waxay noo hayaa wariyaha Suleiman Raage ururka qaranka saxafiyinta Soomaaliyeed ee nusaj ayaa maanta xusay maalinta xurriyadda saxaafada adduunka waxaana ururka uu hambalyo u diray saxafiyinta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogan wafdi ka socda ururka nusaj ayaana ka qayb galaya xuska maalinta xurriyadda saxaafada adduunka ee hay'adda UNESCO ku qabaneeso magaalada madaxda dalka Namibia ee Windhoek ururka nusaj ayaa sheegay in sanadkii la soo dhaafay ee 2020kii uu ahaa mid wariyasha Soomaaliyeed ee la kulmeen caburin iyo xadgudubyo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay dhammaan maamulada dalka ka jira sidoo kale nusaj waxay soo bandhigtay maanta warbixin sanadle ah oo ka hadlaysa tacadiyada loo geysto saxafiyinta Soomaaliyeed warbixinta ayaa qeexaysa in sanadkii la soo dhaafay 2020kii la dilay laba wariye halka 33 wariye oo kale loo xiray sabab la xiriira shaqada saxafadeed xogeyaha ururka qaranka ee saxafiyinta Soomaaliyeed ee nusaj Cumar Faaruq Cusmaan ayaa si xoog leh uga hadlay tacadiyada aan ciqaabin ee ka dhanka ah saxafiyinta Soomaaliyeed kuwaas oo sheegay in nusaj ay diiwaan gelisay 148 xadgudub oo ka dhan ah saxafiyinta Soomaaliyeed sanadkii la soo dhaafay xurriyadda saxaafadda iyo xaqqa wariyayaashu ay u leeyihiin inay si xor ah oo madax bannaan ah ay u gutaan shaqadooda waxay la kulmayeen caqabado aad u weyn sanadkii la soo dhaafay waxaa la dilay laba wariye waxaa la xiray 33 wariye oo dhammaan gobollada dalka oo dhan lagu xiray nusaj waxay diiwaan gelisay 148 dhacdo oo ka dhan ah xurriyadda saxaafadda taas waxay ku muujinaysaa dhibaatada aan kala go'an lahayn ama kala joogsiga lahayn ee loo geysanayo wariyaasha iyo xarumahooda warbaahinta sidoo kale Cumar Faaruq oo ka hadlay muhiimadda xuska maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka ee 3 May ayaa dhinaca kale waxa uu dowlad goboleed dalka ka jira ugu baaqay in ay ilaaliyaan xurriyadda saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada dalka ka jira oo igu horeysa dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo maamulka Somaliland in la joojiyo caburinta iyo cagajuglaynta loo geysanayo wariyaasha in si buuxda loo damaanad qaado amniga iyo xorriyadda saxafiyiintu ay leeyihiin inaan marnaba la khatar gelinin badqabka wariyaasha waxaan arkaynaa weeraro abaabulan oo ka dhan ah saxafiyiinta gaar ahaan loo isticmaalayo hay-adaha sharci-fulinta hay-adaha sharciga si loo caburiyo wariyaasha waxaan cod dheer aan ku leenahay waa in la joojiyo caburinta cagajuglaynta iyo handadaadda loo geysanayo wariyaasha wariyaasha Soomaaliyeed waa indhaha afka iyo dhagaha bulshada Soomaaliyeed ma istaahilaan in marna la caburiyo ama cagajuglayn loo geysto maamulada dalka ka jira ugu horeysa dowladda federaalka waxaan mar kale ugu baaqaynaa in wax laga qabto dambiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah wariyaasha ee sida joogtada leh ee u dhacaya nusaj waxay mar walba u taagan tahay difaacitaanka wariyaasha marna kama leexan doono inaan ka hadalno tacadiga iyo caburinta loo geysanayo wariyaasha meel kasta oo dalka ah waxaan aaminsanahay xorriyadda saxaafaddu inay tahay xuquuq aasaasi ah oo dastuuri ah oo dastuurkeenna uu dhigayo shuruucda caalamigana ay jidaynayso marna ma aqbali karno in wariyaasha loo diido in ay xuquuqdaas dastuuriga ah ama xuquuqdaas caalamiga ah ay ku naaloodaan salaaman xaaji xamdiraagi soomaali kebal muqdisho beesha xaskul hawiye ayaa maanta mar kale 3 neef oo geela iyo raashin ku wareejisay xildhibaan mahadsalaad iyo jeneraal indhacadde Suleiman Raage ayaa mar kale eegay warkan waxgaradka aqoonyahanka iyo xildhibaanka beesha xaskul hawiye gaar ahaan jufada cabdi idi waxay maanta mar kale deeq isugu jirtay raashin iyo xoolo nool ay gaarsiiyeen guddiga badbaado qaran xubnahan uu ku jiro xildhibaan maxamed dheere oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxay booqdeen aagga Siigaale oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee ka gadooday mudukordhintii loo sameeyey hay'adaha dowladda ase ahaatee sabtidii laga laatay mudukordhintaasi waxaa laga gudoomay oo ay meeshan wareejisay 3 neef oo geela iyo raashin xubnahan ayaa madasha kula kulmay xildhibaan mahadsalaad iyo jeneraal Yuusuf Maxamed Shaad Nacde guddiga badbaado qaran ee ku sugan xaafadda Siigaale ayaa soo dhaweeyey xubnahan ka socday beesha xaskul hawiye gaar ahaan jufada cabdiidi waxaana waxgaradka iyo xildhibaanku ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in iminka xasiloonida dalka laga shaqeeyo islamarkaana nabaddu ay horseed u noqoto in dalka horumar uu gaaro waxay ammaaneen doorkii ay qaateen ciidamada militariga ee ka gadooday in dalka uu muddo kordhin aado
نبدون عبد الحفيد احمد حرسي يو سمافالي نجيب علي عصبله او كهدل مدشا وريجين تدخل اسيم اي وحي كهدلين وجيت كدخل اسيم انتا اي او غارسيين اي دمد ملتريا كسوغن حافظة سيغالي نيغو كهدل ايو مقع اي نبدون كا بيشا حسكو الهوية غارهان عبد ايده او مانتا بوقشا اوغو اماضي ولا لهينا بدباده قرن فرونت هور سیگاله شلی وحنا کس ها دمانی من رایو الحاج موس سودی یلحو ای مدحونیاش و شلی انسا ارقنی الحمدلله سی قروح بدن این او قدومین مانتن وحنا آن او ایمان ولاله هنا فرونت سیگاله ای هرمود اویهین حلبان مجاهد مهد صلات او آواز تقانین منصب کا یک رامدا ای شرفتا او همین ایمان او تغییر های ریز کیسا گارهان گودهان هویه گارهان داد کا دیگان کا قبل کبندیر مدنه وارهاله هانسان واسوده هنی وقتی که دن واقو ایمانی او الهی قدری مان تو حان سو گرسینی، آن کلاس صادانی اهد مرور اینا ایمانو، بلسه و حوال به حق علیه کوریه نو وقتی گذا یکو ایمانن. ولاله هنر بدبعد قرن اینا که قب قادن انفرین تودی گرب استعجودی. مدام آن های داد کامیده، داد اصلوا حدیل را همگا عجود اهویه آن نهنی تلوینها بیش حسکلویه قاصتا عبدیده. أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أما أقول لك أما سمافلكي أما أقول لك واجب كين أنا أقول لك محمد عبد علي أولو يقان محمد ديري وكمدة بارلمان كير شبالي إسلام أركان كمدة حبناها باشان مالين تلبات ديخ داسي جارسيي قد يقبت بادا قران أيا وحا وكاها لي وحا يكاد لغان تها ديخ داسي أنا أقول لك أن أنا نسو قرب استاقنو مجاهد مهد صلاة حلبان كينا قران كا في جنرال اندعادي oo kamid ah in ragii uu istaagay badbaado qaran waxaan kale u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee garowsaday in dalka xaaladda uu ku jiro markay arkeen dhibaatooyinka lagu hayo umadooda iyo hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood iyo caruurtoodaba gartay inay dalka u istaagaan oo ayagana garabka xildhibaanka iyo ragii badbaado qaran oo madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada قیبه هد کل دوون سوگر بیستگان آدم اگم هم نقیا آنگا وح بدن او من توی مود نو وحنا ودنا دلیاردی او استعی ایده مذا حق درک که وحیر لغو انفرلها و رشین ای حالا نال با وحنا جلالها سی شرف ای و نقله اینا نور جدون تن ادیم کو محسن جرال یوسف محمد شدین دعده ای حلبان ما حسلات و دیق داسیم که قدومی بشه حس کل هویه گارهان جفت عبدی ادی ایا دیق داسو حیسو گجرتی سده نف و جلی رشین waxaan xilownaha salaad uu ka hadlay deeqdaasi ay heleen aanu maad celinaya walaalaheen beesha xasku lawi ee hoggaaminayaan xildhibaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ee booqashada maanta ina soo booqdeen iyo hadiyadda ay noo keeneen ee geelan iyo raashinka ugu deeqeen ee ciidamada badbaado qaran ee aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa waa idinka gudoonay ee saamihiina kuwii xajka lagu aada Allah ka dhigo runtii xilli dadka deegaankan degan gobolka Banaadir ay u baahan yihiin garab istaag iyo badbaadin guud ahaan gaar ahaanna qarankii Soomaaliyeed isaga ruuxiisa uu yahay hadda waxa sii leecaya oo runtii u baahan godka ama bahusha lagu sii wado in laga badbaadiyo inaad noo timaadeen na garab istaagteen runtii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa Salaaman Haaji Ahmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho Madaxweynaha Soomaaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dawladda UK uu qaabilsan Soomaaliya warkan waxa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibrahim war saxafadeedkan kasoo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray telefishanka Soomaali Cable ayaa u qornaa sidan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate Foster
oo heelinayo Mr. Strong Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliland oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu horeeyay maadaama uu safiirku cusub yahay ugu horeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu safiirka cusub xuquuran ka siiyay hanaanka dimuqraadiyadeed ka hana qaaday Soomaaliland inta madaxbanaanideeda kala soo noqotay dalka la isku odhan jiray Jamhuuriyadda burburtay ee Soomaaliya way Soomaaliland ka gaadhay horumar dhinac walba sababay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika iyadoo madaxweynuhu safiirka ku soo dhaweeyay dalka gaangaaray oo buuxiyay shuruudihii dawladda nimo balse caalamka ka sugaya waxa ay xaq u lahaayeen oo ixtiraaf ayaa lagu dhawr saxafadeedkan waxana kulanka lagu wada hadlay qodobada ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dal arrimaha diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban ay naga xigaan waxa kale oo kulanka lagu la fuguray deeqaha dalka Ingiriiska iyo Soomaaliland oo ay ku taageeraan dhinacyada mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada sidoo kale waxa laga wada hadlay xaaladda amni ee waqtigan ay ku sugan yihiin madaqada Geeska Afrika oo saxafadeedkan ayaa lagu yiri safiirku cusub wuxuu dhinaciisa uga mahadnaqay madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddadii 30 sano ahayd oo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka ka dowladnahaana ay dardar gelin doonto hawlaha wada shaqeynayd ee labada dhinac ee hore uga dhixiyay Cabdiraxmaan Ibraahim Telefishinka Somali Cable Hargeysa waxa gaag daawadayaal wanaaga intaas war wixii daafaa caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable wuxuu si toos ah idinkaga imaanayay studio Muqdisho anigoo Suud Cabdiciis Daahira ayaa halkan in kala socodsiinayay aniga saaxiibadayga la qayb galay waxaad leenahay nabadgelyo.